kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saaro gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay warka duhurnimada calan sida ayaa daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay qarax xoogan oo lala eegtay ciidamada ka tirsan Amisom gaar ahaan kuwa Burundi ayaa waxaa ka soo baxay warar kala duwan iyo qasaaro xoogan oo ka dhashay si ka sababtay ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxaasi isla markaasina ay sheegeen inay ku halaageen ciidamada ka tirsan Burundi gaar ahaan kuwa Amisom wararka laga helay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee Amisom qarax qasaare geystay lagula eegtay waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe isla markaasina aad ay sheegeen halkaasii qaraxa uu xoogganaa qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso aad u xoogan ayaa agagaarka tuulada Gololey oo ku taala dhinaca waqooyi ee degmada Balcad ee lagula eegtay ciidamada ka tirsan kuwa Burundi oo ka baxay degmada Balcad kuna wajahan magaalada Jowhar kuna wajahan magaalada Jones markaasina ay halay shaqada xaasi sigi sabaati ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxaasi khasaare weyn ay gaarsiin halka ciidamada Amisom aysan weli ka soo hadlin laakiin goob joogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Burundi xilliga qaraxa lala eeganayay ay ahaayeen kuwa waddada lugeynayay oo howlgallo ku jiray hayeeshee aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay laakiinse ay goob joogayaashaasi caddeeyeen qaraxa aad u xoogganaa isla markaasina uuradiisa hawada laga arkayay si kastaba ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo qaraxyo lagula eegto Balcad iyo Jowhar intuu dhexeyso ciidamada Amisom iyo ciidamada maamulkaasi Hirshabeelle dhowr mar ayaa halkaasi dhacay isla markaasina aad kuwo badan ayaa halkaasi lagu dilay oo ka tirsan ciidamada Amisom sidoo kale ciidamada maamulka Hirshabeelle oo saraakiil sare ku jiraan ayaa halkaas howlgal ay shabeeyeen ay sameeyeen Al-Shabaab ay ku dileen Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi iyagoo sheegay inay qaraxaasi khasaaro ku gaarsiiyeen ciidamada Burundi oo ka mid ah ciidamada Amisom ee jooga Soomaaliya isla markaasina khasaaro xooggan ay soo tabinayaan si kastaba ahaatee taliska ee Amisom ilaa iminka war faahfaahsa kama soo bixinase ahaatee dib dambe ayaan ka soo tabin doonaa wararkii kusoo kordha daawada nala joog dhinaca kale Africom haddii aysan hal sabab ahayn howlgallada Soomaaliya waxaan u joojin lahayn cudurka caabuqa 19 laakiin joojin mayna maadaama ay ururka Al-Shabaab iyo Al-Qaacida ay soo hanjabeen taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay inay jeclaan lahaayeen inay joojiyaan howlgallada Soomaaliya balse inay sii wadaan ay ku qasabtay dhawaaqa ay sameeyeen madaxda Al-Shabaab Al-Qaacida iyo Daacishta Soomaaliya si kastaba ahaatee ninkani ayaa waxa uu sheegaa fahyeenkani inay sii wadi doonaan duqeymaha Al-Shabaab ayadoo lagu jiro cudurka caabuqa 19 haddii aysan Shabaab soo hanjabi lahayn waa u joojin lahayn ayuu yiri inkastoo aan jeclaan lahay ayuu yiri inaan hakino howlgallada Soomaaliya sababa la xiriira cudurka caabuqa 19 hogaamiyaasha Al-Qaacida Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku dhawaaqay inay xasaradan ay u arkaan fursad ay ku sii ballaarinayaan ajendahooda argagixiso isqarxinta sidaa daraaddeed waxaan sii wadi doonaa ayuu yiri inaan garab istaagno oo aan taageerno saaxiibadeena Afrika waxaa sidaas yiri Africom fayenka ama taliyaha Africom General Stephen Africom ayaa sheegtay in hadafkeeda Soomaaliya uu yahay inay caawiyaan dowladda Soomaaliya si ay deegaan nabdoon oo ammaan ah u siiso shacabka Soomaaliyeed isla markaasina laga hortago Al-Shabaab iyo Daacish inay isku ballaariyaan gabi ahaanba Soomaaliya waxa intaasi ku daray taageerada Africom ay u suurtagelisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Amisom inay qabsadaan dhul badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo aan ka xoreynay ama ciidamada Al-Shabaab aan ugu weerarnay ciidamada cirka ama diyaaradaha daroonka ah halkaasi ay ka wada cararay isla markaasina Africom ay sheegtay inay halkaasi xoreeyeen kadibna isku ballaariyeen waxay intaasi ku dartay in taageerada Africom ay suurtagelisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Amisom inay qabsadaan dhul badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya maadaama Africom ay hawada ka duqeysay Al-Shabaab isla markaasina gabi ahaanba halkaasi isaga carareen ay suurtagashay ciidamada Amisom iyo Soomaaliya inay isku ballaariyaan dhulkaasi Soomaaliya waxay muhiim u tahay deegaanka nabdoon ee bariga Afrika isla markaana xasiloonideeda muddada fog ayaa muhiim u ah yiri xoojinta danaha Mareykanka ee gobolka ayuu yiri Master Stephen Africom ayaa shalay shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ah 3 qof oo lagu dilay duqeyn Soomaaliya ka fuliyeen 2 Abriil uu ahaa Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab isla markaasina agaasimo weeraro badan oo kooxda ay ka fuliyeen Soomaaliya iyo dalalka Afrika gaar ahaan Kenya ayaa lagu yiri xaggaasi ayay dileen isla markaasina waa guul u soo hoyatay ayuu yiri duqeymaha Africom isla markaasina uu ballan qaaday inay sii xooji doonaan duqeymaha Al-Shabaab ay ku beegsan doonaan ayuu yiri taliyaha Africom Master Stephen dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay geeridii ku timid marxuum Ismaaciil Xuseen Allah u naxariiste madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsi ah oo ka u soo diray bahda fanka iyo suugaanta ee waxgaradka ee waayeelka aqoon-yahanada qoyskii eheladii qaraabadii
أصحابتي إيو شعبكي إيو كبحي الله ونحاريستي مرحوم أحمد إسماعيل حسين حديدي أو كوغيريو دي حالي تاريخ دا مركي إهيد سيديدة بيشا لابكوني لواتن كدالك إنجليز كغار أهان مقالة دا لندن الله ونحاريستي مدحوينة وحو مرحوم كاكوسي في يدير كبحي فانكي يسوغان دا أو كم أو كميد أها dadkii astaanta u ahaa ama u taagnaa fankii hore iyo kan casriga ahba isagoo ku soo galay da'da 18 sano jir kana bilaabay magaalada cadan ee dalkaas Yemen maantana oo da'diisa 92 sano jir ku hoyday gurigiisa rasmiga ah waxaanu kamid ahaa dad fara ku tiris ahaa oo ay kamid ahaayeen Abwaan Cali Sugule Ciqaal Darbeeb Abwaan Cabdullaahi Qorshe iyo macallinkii Cabdi Xandulle shanle oo wax ka beddelay ganaca tagay taariikhdiisa Uganda gaar ahaan dhinaca uudka ayaa la yiri waxaanu ku dhashay waxa uu ku dhashay magaalada Berbera 1928kii waxaanu door weyn ku lahaa halgankii xornimada doonka ee 1960kii ay Soomaaliland maxbiyadii boqortooyada Ingiriiska kaga qaaday xornimadiidii isagoo ku sun tagay taariikh badan oo aan muguuraan ah marxuumka ayaa la yiri waxaanu madaxweynaha marxuumka Alle uga bariyaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda fanka iyo suugaantana waxgaradka waayeelka aqoonyahanada qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii uu ka baxayna samari iimaan allaha ka sii ayuu yiri madaxweyne muuse bii xabdi oo u dacsiyey sidoo kale soomaali badan oo caalamka joogta ayaa siyaasiyiin iyo fanka iyo dhammaan waxgaradka aqoonyahanada macalimiin arday dad aad u fara badan ayaa ka tacsiyeyey marxuumkaasi allaha u naxariiste samri iimaan allaha ka siiyo soomaaliyo dhinaca kale imaaraadka oo gargaar caafimaad ka dejiyey garoonka hargeysa ee soomaaliland waxaa saaka garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa ka degay diyaarad siday gargaar oo ka timid dalkaasi imaaraadka carabta ee dubai diyaaradani waa caga dhigatay garoonka caalamiga ee Ciqaal International ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay siday gargaar caafimaad oo imaaraadka ugu deeqay soomaaliland isla markaasina loogu talagalay caabuq 19 iyo wax kasta gargaarkan ayaa isugu jira daawooyinka iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta cudurka faafay caabuq 19 ee dhibaato weyn ku haya adduunka oo idil wasaaradda caafimaadka soomaaliland oo la wareegtay deeqda ayaa u mahad celisay dowladda imaaraadka carabta gargaarkaasi oo usoo dirtay dowladda imaaraadka carab isla markaasina ugu talagashay soomaaliland soomaaliland ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay 2 kiis oo kamid ah cudurka caabuq 19 oo weli fara ba'an ku haayo wadamo badan oo caalamka ku yaala isla markaasina aad dhibaato xooggan ee ugu jirtay isla markaasina shal ayaa ugu dambeysay 1400 in ka badan ayaa ku dhimatay dalkaasi Mareykanka sidoo kale dalka Faransiiska ayaa asigana dhimashadiisa 1400 ayuu gaartay si kastaba ha ahaatee dalka Talyaaniga ayaa horay waxa uu ahaa jiray yoomiya 900 weli kun ma gaarin hal maalin inay Talyaani ku dhimatay laakiin hadda Mareykanka iyo Faransiiska ayaa maalin kasta 1400 1300 1200 ay ku geeriyoonayaan taasi ayaana sabab u ah tirada dadka xanuunsanaya ayaa aad u kordhay isla markaasina dhimashadii ayaa aad u socoto si kastaba ha ahaatee cudurkani ayaa iminka waxa la leeyahay Soomaaliya waxaa laga helay kiis 8aad nin qaba oo caadi ah oo magaalada gudihiisa aanan ka bixin ayaa laga helay ayaa warbixinta lagu yiri dhinaca kale gudoomiye shuuta oo bixiya amar looga hortagayo colaadda walaweyn isla markaasina la doonayay la soo qabto gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuuta oo ku sugan walaweyn ayaa si adag ugu hadlay dagaal beeleedkii kasoo cusboonaaday magaaladaasi isla markaasi inay doonayaan cid waliba wax geysateen gacanta lagu soo dhigo Master Shuuta oo kulan gaar ah la qaatay maamulka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin sii socoshada colaadaasi isaga oo tilmaamay in colaadda la horkeeni doono dadka ka dambeeyay dhibaatooyinka ka dhacay halkaas isla markaasina la doonayo in la horkeeno sidoo kale wuxuu amray ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababarnay danab oo dhowaan la geeyay walaweyn in la in maleeshiyaadkaasi weli dhibaatada ka wada degmadaasi ee kusoo qabqabtaan nolol ama geeri midkood ayaa la yiri isla markaasina amarkaas culus la duldhigay ciidamada danab ayaa u dirtay loo diray walaweyn waxa amray in ay tallaabo ka qaadaan dadka kul ee ku lugta lahaa dagaal beeleedyada dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee laga dhaxlay waxaana sidoo kale amray in nolol ama geeri ay ku soo qabtaan shakhsiyaad dhibaatada ka wada arrintaasi xitaa waxa uu amarkaasi taabanaa dadka difaacaya ayuu yiri gudoomiyaha maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya isla markaasina sheegay cid waliba oo lug ku lahaata in lasoo qabto sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la joogo doorka maxkamadda ciidamada maadaama la dhibaateeyey dad barimageyda ah oo aan waxba galabsan isla markaasina nolosha la dhaafsiiyey ugu dambeyntii wuxuu carabka ku dhuftay in maalmahan socday ay maxkamadda ka soo hor muuqan doonaan shakhsiyaad geystay guddiga
شخصيات جيستي قد بدا دلالكي كدا عي هالكاسي سلمر كاسينا رج معمول ككتر سن اي كمديهين ما مه لا صور دا في ايا واحد عدوين كي ارك جح له لقا وان لقا ورينا يدك مدا ولا وين او اي كسو عصبون هذين دجالو سوكي يو ودح يلا ببيلوت سلمر كاسينا اسكو اسكو دلالي سك سواها هاتي محكمة الدرجة دا سر ايا امي كوهي تاجن تهاي دمان عد كستا او لو كل هاد إن جعنت محكمة الدرجة سوكي سلمر كاسينا ستة وصلوا حكومة ايا وربحين تلويري فضلا نلجو